Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kasto aad joogtaan. Ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadan idin kugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkii ugu horeeyay, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo ciidankiisi oo la dilay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Holland iyo Israa'iil oo ay ka dhex qaraxday Israa'iil sirdoonkooda Muusaad oo loo haysto inuu dhex galay oo uu basaasayay hanjabaadana u dirayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada. Haddaba sidee wax u jiraan sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Haddaba xiisadahaasi iyo warar bixinadii ugu dambeeyey barnaamijkan idinkugu hayaa, wixii warar ay soo kordha intaa barnaamijka ku jirnana waanu idin la socodsiin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa taliye sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo askartii la socotay ayaa la sheegay in la dilay iskahor imaadyo ka dhacay daanta galbeed. Haddaba warbixin lagu qoray goor dhow telefishinka Aljazeera wuxuu sheegay in la dilay taliye sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada toogashada loogu talagalay ee wax toogata. Waxaa sidoo kale dhaawacmay 16 kale oo ciidankiisa ka tirsan kadib markii iskahor imaad uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Jiniin, kaasoo dhex maray iyaga iyo muqaawamada daanta galbeed ku sugan. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa Khamiista maanta inay xaqiijiyeen inuu ka dhintay sargaal sare oo hogaaminayay guutada wax toogata ee la yidhaahdo Qanaasa, waxaana la sheegay inay dhaawacmeen 16 kale oo ka tirsan ciidamada. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in iskahor imaadyadaasu ay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Jiniin ee ku taala daanta galbeed dhulka Falastiin. Dhimashadan ayaa timid kadib markii waxaa la sheegay la sameeyey 2 miino oo waddada loo dhigay ciidankan oo gawaari la socday, dabeetana ay ku qaraxday. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in miino waddada dhinaceeda la dhigay middii koowaad ay qaraxday oo ay qabsatay gaari ay la socdeen ciidamadaasi oo la yidhaahdo nooca Haramcadka oo maaragtay ka mid ah gawaarida gaashaaman ee askarta lagu qaado. Waxaana la sheegay inay la socdeen qayb ka mid ah ciidamada oo qayb caafimaad iyo qalab kale ay u saarnaayeen. Waxaana la sheegay in gaariga labaad isna uu markaa kadib qarxay. Waa tahay daanta galbeed iyo marinka Gaza waa naqaanaa, dib ugu noqon mayno, waa labada meel ay Falastiin degan tahay. Waayo daanta galbeed nimanka karu markii hore waxay rabaan ka sameyn jireen, hadda waxaa isu soo taraya muqaawamadii inay iska caabin sameynayso, miinooyin dhigayso, dagaalamayso. Sidii hore oo inta loo tago laiska soo xirxiri jiray meesha ma taalo, laakiin weli waa xaafadaha qaar ayaa isdifaaca, xaafadaha qaarna waa laga adeegtaa, wixii la rabaa laga sameeyaa. Waa tii Israa'iil ay shakisay oo ay tiri Iiraan ayaa hub u soo tahriibisa daanta galbeed. Nimanka kanu sidan ma ahaan jirin, hub ma haysan jirin, miinooyin ma haysan jirin. Nimankan marka waa lasoo hubaynayaa, marka arrintaa way ka qaylisay. Haddaba marka maanta waxaa leeyahay howlgal ay damceen inay ka sameeyaan xerada la yidhaahdo Jiniin oo markaa ay dad Falastiiniyiina degan yihiin, laakiin intii ay kusii socdeen miinooyin inta loo dhigaa hawada lagu qarxiyey. Waa taan maalin hore idin sheegay, miinooyin sidan oo kale inta loo dhigay ayay ciidanka Falastiiniyiinta booliiska inta soo direen ay waddadii u banaayeen miinooyinka ka bixiyeen. Laakiin maanta tidii ma dhicin oo nimankii waa lagu helay waddadii, markaasaas taliyihii ciidanka watay ayaa la dilay. Marka hawshaas halkaas ayay ka dhacday, waana wararkii ugu dambeeyey deegaanka daanta galbeed. Marinka Gaza maxaa ka cusub? Saakay sheeko la yaab la socota. Xaafadii ugu horreysay ee lagu jabiyey ciidanka Israa'iil waxaa la yidhaahdaa Shujaaciya, 9 bilood ka hor markii dagaalka uu bilaabanayay, xaafadii ay weerarka ku qaadeen. Shujaaciya waa meeshii ay ka qayliyeen. Saakay ayaa waxaa la sheegayaa Shujaaciya inay mar kale doonayaan inay galaan. Duqeymo xooggan ay ku bilaabeen, taangiyadoodana qayb ka mid a waa soo geliyeen.
hadda aan idila hadlayo telefishinka waxaa saaran dadkii shujaaciye joogay oo ka qaxaya oo cararaya oo la leeyahay iyagaa ku amray inay bariga Gaza isaga baxaan. Shujaaciye dee way shaqaalaan. Shujaaciye waa meeshii markii dagaalka bilowgiisiiba ay gacanta ka taageen oo aysan dib dambe ugu laaban. Haddaba maanta dib ugu laabashadooda ayaa waxaa la sheegayaa inay qorshe damacsan yihiin, laakiin way dareensan yihiin guutada la yidhaahdo Ashujaaciya ee Alqasaam ka tirsan ee halkaa joogta inaan guuto la dhayalsan kar ahayn. Marka dadka qaar wax falaqay waxay leeyihin waa tijaabo, waxay isleeyihiin guutadii halkaa joogtay maadaama dhowr bilood la weerari waayey, armay u kala baxeen Rafax iyo dhulkan kale Jabaaliya iyo meelaha ama aadeen, laakiin iyagu war kama hayaan alleen nimanka kanu Alqasaam xaafad walba ciidankeedee leedahay. Saaki Alyaasiinkii la soo baxay guutadii muddo dhowr bilooda kadib waxaana hadda socda isku horimaadyo ciidanka Israa'iil, laakiin waxa leeyahay way soo galayaan, way baxayaan, way dareensan yihiin xoog uma soo geli karaan. Marka sheekada cusub ee hadda taagan Gaza waa Ashujaaciya wixii kasoo kordha arkayna waan ogeyn, Jabaaliya wixii ka dhacay, Rafax waxa ka socda. Hadda Shujaaciya hadday isku fara saaraanna kulley xaaladeedu ma sahlanaa doontaa la leeyahay. Waxaa la sheegayaa inay dad ku shahiideen weeraro dhinaca cirka oo isdaba joogay oo ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Wararkii ugu dambeeyey Jasiira waxay leedahay waxay soo galeen xaafadda la yidhaahdo Xayi Shujaaciya ee ku taalla dhinaca bari ee Gaza, halkaasoo la rumaysan yahay inay kala kulmi doonaan iska caabin daran. Marka dagaalku hadda way soo galeen, taangiyadooda duqeymo culusna way wadaan, ma hawlgal waqti kooban ayay ugu talagaleen inay ku fuliyaan, mise toos ay rabaan sidii Jabaaliya oo kale iyo Rafax oo kale inay usoo galaan? Marka waxaa leeyahay haddii ay inta adeeganayaan ay cararayaan way samayn karaan, oo macnaha duqeymo culusaa samaynaysaa, waa dab xiraa ku samaynaysaa, kadib howlaa ka qabsanaysaa oo tegaysaa. Laakiin waa soo galaya guriguriya u baaraya, maxaabiisha raadinaya sidii Jabaaliya oo kale, maxaabiisteen halkani ku jirtaa gantaalaha lagu soo rido Israa'iil halkaanay yaalaan say u lahaayeen, markii dambe yaa yiri baxa. Ma maqasheen war iska baxa in la dhahay, iyagoo waxaa maqlay waa guureen la leeyahay. Marka hadda qoladaanna waa arki doonaa hadda meesha ay galeen oo ay hawlgalka ka wadaan. Xilligan aan idinla hadlayo waa xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya ee ku taala dhinaca bari ee magaalada Gaza. Wararkii marka daanta galbeed iyo marinka Gaza dhulka Falastiin inta ayan kaga gudbayna wararka kale ee waaweyn ee maanta saaran miidiyaha waxaa ka mid a eraboorka Beyruut ayaa wuxuu noqday meel la buux dhaafiyey, dadkii way cararayaan, diyaaradihii boos kama helaysin, maantoo dhan dadka waa la daabulayaa ajnabiga ahaa. Sababtu maxay tahay? Dowlado waaweyn Maraykanka, Ruushka, Jarmalka, dowlado wad badan Kanada ay ku jiraan ayaa muwaadiniintooda uga digay inay tagaan Lubnaan, kuwii joogayna yiri iska tag ka baxa, xaalku ma fiicna, wax kastaa dhici kara. Waxaa laga baqayaa dagaal weyn inuu ka dhex qarxo Xisbullah iyo Israa'iil, hanjabaado badanaa socda. Waa tii xalay barnaamijkii war xiisa leh aan kusoo qaatay uu ahaa Erdogan oo isaguna hanjabo yiri Lubnaan ayuu u socdaa ninka waalan isoo ula jeeda Netanyahu oo Gaza soo burburiyey, laakiin kama yeelayno, waxaynu garab taagannahay Lubnaan. Marka sheekada Lubnaan iyo xaalkeeda wuu soo laalaabanayaa maalmahan, waxbaa karkaraya. Marka Maraykankuna ma doonayaan inay dagaal weyn ay lugaha la galaan oo maaragtay Israa'iil ay u horseedo oo Lubnaan ka bilowdo Xisbullah hadda ma rabaan. Mar dambe ma aqaanani, laakiin hadda way ku celceliyaan, waxay yidhaahdaan hawsha ma rabno inaan galno. Marka haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan laga qoray Lubnaan, iyadoo ay sii soconayaan xiisadaha ka jira Lubnaan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, safaaradda Maraykanka ee Beyruut waxay u digtay muwaadiniinta Maraykanka inay u safraan waddanka Lubnaan. Dhanka kale, Ruushka ayaa isaguna war soo saaray isla maanta oo Khamiisa, muwaadiniintiisa waxa uu isaguna uga digay inay u safraan waddanka Lubnaan iyadoo xaaladda ay sii adkaanayso
كتاجن كوفرت لبنان وحدود كإسرائيل لبنان وضحية هذا بعدك كله قار كم إذا ورباه أنت ودك لبنان أي واحد شيئين إن وزارة أريمها دبدا هولندا يدنا أي موادين تذا وجب عقلي إن إسكاج بحان أنت كسرن ودك لبنان سيدا أقول لك صعب بدل كوا كلنا أيوجو بعضي إني سن آذين لأن على حدود إسرائيل يو لبنان أو لقب غيو إني دباتوين كقرحان دولة ذكر أي هري أشياء غي أي كم دين كندا جرمال ككويت يو كوا كلا أو موادين تودا أقول بعضي إني مارت إسكاج بحان هالكاس وعي أركا يدنا لبنان هوش عساك صعدة وحباء كرية وهوش وي ويسود وده معناها ساعات كستال الله يسكر لفن كرة إسرائيل هو بيدونتي مريكا واسينا ويري هذا نوع حلية مريكا دقالك حسب الله ما أقولي قزد هذا ما لها هبكا كو استعمال إسرائيل لعلى إسفر بضان عسارا ددكي أقوبال الله كقحي وحي سميس مقرانيس هل كان واقع فرنتاي هل كان عبسية كقبتا أيضاً مارتي وحباء كرعي مركا دولدي مركا وحي ليهين لبنان حالة ديذو مفعنا هل اسكاقا بحو مركا واقع دونا وحي لبنان كسوكرا شيا كذا وحي ساب بضان إبرامش كي نوغو ريماتو خميسة عن إذي كوغا يوحي تاين نباكي سردون كإسرائيل ها أي واحد على سوشيال يا إني بلابين إني بساسان محكمة دنبية عالمية سدوا كلنا أي أهن شبان رجع كشقة يا محكمة محكمة صو على صحرا مرة يسو نتنياهو يوزير كيس قاشان دقي نتنياهو سردون كيس وحي ورن هالكيس قالن وحال هندد يا محكمة دي marka maxkamaddu waxay u dacwootay dawladda holan oo amnigooda qaabilsan maadaama holan ay ku taalaa magaalada la yiraahdo Hague ama la haya farabiga lagu yiraahdo ayay ku taalaa maxkamaddu maxkamadda marka amnigeeda ilaaladeeda waxeeda waxa qaabilsan dawladda halka ay ku taalo holan holan iyo marka waxa isku dhacay Israa'iil maxaa dadkan maxkamaddan anaa ka masuula انت تمادان بساستان هنددان ما ايدي كيالين الهدى خولان لكن وعلي سويدينا قولون ووضن اسكير محوكا قادي كرا اسرائيل او معلن كوين يو رقوا وين كو الضعبان وقدال كتاقيه هان شاقين ويسكا الله يا الهولانديسك حتى ببركا عن ايدي تسو واربحين لغا قرشي كذان خولان وحي او يارتي سفير كا اسرائيل سبب لحريرتا ان لغو ايدينا يو اسرائيل ان اي بساستي محكمة الدنبية دا عالميقا هذا واربحين توسيس عتو حليه أي وارباهين تعبرجا إسرائيليين تأليهين أي جلن كيد دم بقى شلي أو أربعة عيد وحش جين إن هلا أي أويرتي سفيركا سفارة إسرائيل دلكاسي أرينكو سابسن بساس نمو هاي أدا سرطان كموساد إسرائيل أي كوسا ما يسي مسؤولين سر أو كترسن محكمة دم بيدا عالمي جاي مجال الله هاي ودن كهلا هاي أدى وراركا أوفا فيسا إسرائيليين تا أيا شاكتي إن لو ياري سفيركا إسرائيل أوفر ليا هولان كاسو لغو مغا عابو مودي إفرايم وحانا لشاكي إن لو ياري حرونتا وزارة داريماها ديبادة إي هولان سي سؤال لوغو ويديو شاكادا سردون كودو أي كوهو لنيهين هادبا وحال شاكي يا إن حالدا هولان إي إسرائيل أي حنطايل هولان تيسكو وحي ليهين ودن كان انت تمادين محكمة دي انغا ان ودن كان كتالي يمسوليين تي امني قد انغا بلسانين اد كوب باللاوذين ان اد اريتا سميسان وهميل كردع شروع عالمي شروع عالمي ان الى لسو اسرائيل ان ادن ويدية قورمي ودن بيش تدك وحفلا غي وحي ليهن شروع والسكي اللو بيليه باشا قولها امان كمرو صوصا ريقو ان واوغيدين oo yiri dagaalka hal la joojiyo gargaarka hal la galiyo ma aragteen golaha amaanka qaramada midoobay waxa la sheegay hay'adda u sareysa ilaalinta shuruucda iyo waxa kana la wax warok maaratay nadi sheekadaas meel ay ku dambeysay maaratay nagti way ku haysa gaza duqayn maalmo wadada laynisa gargaarkii way hor istaagtay meel la soo mariyo male
wax ka hadlaa maarteen. Maxkamaddan hadda ay basaasey la leeyahay oo ay u hanjabayso madaxdeeda go'aamay soo saartay ay leedahay dagaalka Rafax laguma qaadi karo hal la joojiyo, ma aragteen wax dhageysa. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin sharcigan maalintii la rabo leela soo baxsadaa, markii kalena waa la iska xareeyaa. Maxalinka weyn adeegu leh cid kula hadli karta male. Markaa falastiiniyiintu waxay leeyihin ilaahay un baa naga qaban kara kuwan, wax kale oo naga qaban karaa ma jiraan. Marka Holland hadda maxay tari kartaa? Taasaa la isweydiinaa mog. Holland waa dowlad horumartay, wax samaysay, laakiin waa dowlad yar. Israa'iil oo kale maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karto. Inay iska barbarido waay. Safiirka loo yoolaa naga daayo wax kan. Maxkamadda waddankeena waxna ixtiraama. Reer galbeeda isku nahay. Annaga maaragtay macalinka weyn xertiisa ku jirnaa, naataa ku jirnaa. Sea waa idinka maa. Annagii maa nagu bilowdeen. Maxay sidee wax inay xoogaa meeshaa maraan maahane. Wax kale ma jiraan. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Macluumaadka iyo wixii warar soo kordhanaa barnaamijyada dambe ee aan idiin soo gudbin doono haddii Alla idmo ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnow barnaamijyadayda si aad u hesho warar xaqiiqa oo markaa aad ka heli doonto macluumaad aad muhiim u ah. Fariimaha noogu soo qor qaybta commentiska, sidoo kale barnaamijka laygareeya oo sheergareeya. Haddaad nagu cusubtahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebook-kana followgaray. Inta aan mar kale isku soo noqonayno, haddii Alla idmo ikhyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.